halkan waa kaamka barakacayaasha ee laabkaba oo ku yaala degmada Baraabe ayaa waxaa laga hirgeliyay dugsi lagu barto quraanka kariimka si caruurtan sare loogu qaado barashada diinta iyo fahamkeeda oo aasaasi u ah qof kasta oo muslim ah inuu barto diinteena suuban caruurtan ku nool kaamkan ayaa waalidiintooda awoodeen inay ka bixiyaan lacagaha dugsiga ay ku dhigtaan balse taas beddelkeed halkan oo ah gudaha kaamka laabkaba ayaa laga hirgeliyay dugsigan oo caruurtan lagu baro quraanka kariimka waxaa maanta la soo gaarsiiyey looxyo loogu qoro quraanka kariimka waxaana lagu wareejiyey caruurtan si ay ugu bartaan iyadoona ay soo gaarsiiyeen looxyada lagu barto quraanka kariimka cabdirasaaq cumar nuuraani iyo marwadiisa shukri cumar ayna wakiil uga ahayd aamina kuulow sayid macalin cabduqaadir oo ah macalinka dugsigan ayaa ka mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay in lasoo gaarsiiyo looxyadan lagu barto quraanka kariimka isagoona bulshada soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha dugsigan walaalaha soomaaliyeed ee muslimiinta ah baana soo gaareen looxyada iyo dugsiga furitaankiis maanta dugsiga waa furnay looxyadana waa qaybinay insha allahu tacaala waxaanoo dhiman qolka iyo ilmaha wax lagu bari lahay hadda qorxay taagan yihiin roobka meelay ka galaama haystaan insha allah gabadha iyo shukri cumar iyadana oo kafaalo qaaday inay bishi wax ka dhiibtay ilmaha iyadana insha allah ajir xasanad allah ka siiyo man jaa bilxasanat falahu cashru amthaaliha ilahay yiri bedel khayr qab allah siiyo adduunya aakhiro ilahay jazaakum allahu khayran allah idin jizeeyo khayr allah idinkugu jizeeyo insha allah waxaa hadda naga dhiman keliya in qolka nolo dhiso oo qoraxda iyo roobka meesha ah ka galno nolo dhiso looxyadii waa haysanaa insha allah dugsigana waa furnay saasaa uga haysa insha allah khayr allah idin siiyo walaalaha muslimiinta ee soomaaliyeed waa mahadsantihin khayr allah idin siiyo waxaa naga dhiman keliya qolkaas inaanu dhistiin oo ilmaha meel wax ku baran lahaayeen insha allah doctoreso aamina kuulow sayid oo ah madaxa kaamkan ayaa si gaara ugu mahad celisay shukri cumar iyo cabdirasaaq cumar nuuraani oo kaalin weyn ka qaatay hirgelinta dugsigan lagu barto qur-aanka kariimka ayaa dhinaca kale bulshada soomaaliyeed ugu baaqday ka qayb qaadashada dhismaha dugsigan anigoo ah horjoogaha kaamka laabkaban waxaan maanta u hambalyaynayaa dadkii oo maaragtay isku taxluujiyey oo xoogga saaray dugsiga inay noo furaan ilmaha masaakiinta ah oo ku dhaqan kaamka laabkaba oo intaas in muddo ahba ay waxbarasho la-aan meelaha ay u joogjoogeen kaamka dhexdiisa ay ku cayaari jireen maantana loo bilaabay waxbarasho mahaddaas aan u naqaynaa ilaahay subxaana watacaala nabadda nagu soo kiciyey noona ogolaaday inaan dugsi aan u sameyno kaamkan waxaan ilaahay aqbalin ma noqonayaan alxamdulilah si gaar ah waxaan u mahad celinayaa abukaate cabdirasaaq cumar nuuraani iyo marwadiisa shukri cumar jazaakallah ayaan idin leeyahay hambalyo ilmihii waa kuwaanaa dugsigii saaka waa loo furay macalinkiina waa joogaa marka waxaan u baahannahay qolkii ilmahaas wax loogu bari lahaay qoraxda iyo roobka ay ugu gaban lahaayeen macalinkiina waa taagan yahay diyaar ayuu u yahay ilmihiisana waa kuwan ilmo kaloo yaryaraa naga maqan hadda oo qaar cisbitaalka aan geeyey saaka alxamdulilah ilmaha waa dhan yihiin intii tiro aad naga socodsateen oo maalmihii hore aan idii sheegnay way dhan yihiin ilmaha konton ilmo iyo iska sii badan waaye weliba waxaan idin leeyahay cabdirasaaq iyo marwadiisa hambalyo iyo walaalaha kaloo idinku xiran oo hadda aan magacyadooda aan soo sheegsheegi karin hambalyaan idin leeyahay walaalaha soomaaliyeed oo na daawanayo waxaan ka codsanaynaa dugsigaas macalinka in aad u dhistaan qolkii ilmaha uu wax ku bari lahay qoraxdaa si ay ugu gabadaan iyo roobka banaan cidlay hadda fadhiyaan geedkaas hoostiisan aan maanta u qorsheyna inay wax ku bartaan saakin waa bilowna